Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in jaddii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ka dodayeen uu ahaa mid aan lagu soo talagalin. Wuxuu sheegay in dalka xukuumadda ay doonayeen inuu dib u laabto, wuxuuna shaaciyay doorashada dalkani uu aadi doono waqtigeedan ay ku qabsoomi doonto, sidoo uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducaale. Xukuumadda kadib ee xilka noqoshada eedo intaas laheyn inuu yiraahdo gudoomiyaha xukuumadda cod u qaado waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale ay gudameen doonto waana mahadsan tihiin. Waxaan ogaa dooda haddii la furnaan saana ku dhamaaleen doorasho halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadda dhacda kuma dhigan intaanu rabin. Marka waxaan annaga u doodeynay aanu doodana heed inuu warkiisa toos u yiraahdo oo alle mahadiis waxaan ka filay inuu toos u yiri marka intaan ahayd marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan sharciga hoggaansanahay waxaan u doodeynay intaas ahayd. Tii inu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha allah biidnillahi kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorasho si u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isu kalsoonato. Afar sano kastana waxaa ka dhaco dalkan labada kun ilaa hadda afar sano kasta doorashaa ka dhacdo doorashaa dhacaysa afar biidnillahi kariim. Station ma ogolo xukuumadda horena waa wasaara usha haddana waa ku celcelinaa xukuumadda ma ogolo xukuumadda xasa cala kheyra ma ogolo station doorashaa dhacaysa doorashaa habkee ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkaanay timid xalimiyaray waxayna tiri gudoomiyaha doorasho waxaa u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil ee sheegatay iyo 9 bil wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inuu gudaha sii galo. Waa mahadsan tihiin. Cabdicasiis Haykal, Radio Telefishinka City, Muqdisho.